halkani oo warbaahin city waxaan Isaac Soomaali waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida qodobada ugu door koron waxa ka mid noqon doona digniin oo loo diray dadka la sheegay inay ku hawlan yihiin warinta colaada ka dhacday Boosaaso kulan loogu soo horjeedo inuu dagaal ka dhaco Muqdisho oo lagu qabtay caasimadda dalka madaxweyne ku xogaanka Puntland oo guddi u saaray dagaal beelo walaal ah ku dhaxmay deegaanka hoostaga gobolka Nugaal ee Puntland badaasi iyo kuwa kale ayaan idinku hayaa ee u diyaar garoowa. Waa lixda bisha koowaad sanad 2022 qodobadeed maqashan oo taasi ka faafsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii afraad wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka ayaa waxa uu madaxdu ay ka arinsanayaan qodobada la xiriira arrimaha doorashooyinka sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka xogaanka wasaaradda warbaahinta xukuumadda Soomaaliya. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta maalintii afraad ayuu galay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu gudoominayo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirku uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana dooduhu haddii Ilaahay uu yiraahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhiimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirka la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu waqti ku haboon. Kulan loogu soo horjeeday inuu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu qabtay isla magaalada. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay haween kuwaasi oo ka soo horjeeda inuu dagaal ka dhacdhaca caasimadda dalka. Naga dhaafa dagaal ma rabno, waa soo baxnay, guryihii kuma jirno, meeshaa tagtiina idinkugu imaahayna. Diiririteen idinku waa ku diiririteen, idinku waa ku diiririteen, dumarka ma u day kartid, idinku waa ku diiririteen, dumarka ma u day kartid. Yaana loo horseedin dhibaato kale, yaana loo horseedin dib u dhac, yaana laga layna caruurteena, yaana jidgooyin lagu sameyni, yaana la baabi'ini. Ilaahay hadday ka cabsanayaan waa inay go'aan ka qaataan in doorasho la aado. Doorasho ha la aado, dagaal ha la joojiyo, yaana loo horseedin dagaal, waddankan dib yaa loo celinin, yaa hantideena la burburinin, yaa caruurteedina la layni. Marka waxaan leeyahay ragow, dharka ha naga dhigina, dharka nagu celiya, na xishmeeya. Dagaalka ma rabna annaga, doorashaan diyaar u nahay, doorashadaas qofkii calafkiisa siiyo ha qaato, waa la garab taagayaa, waxaan leenahay. Intaasi ayaa kaga imaanaya haweenkaasi ka soo horjeeda inuu dagaal ka dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo ay socdaan baaritaan la xiriiro laguna xaqiijinayo amniga guud ee magaalada Boosaaso. Ayaa waxaa digniin adag loo diray dad la sheegay in ay warinayaan colaada ka dhacday magaalada Boosaaso, ayna doonayaan inay mar kale colaadaasi kale ay ka dhacdo, sida warbaahinta u sheegay guddoomiyaha gobolka Bare. Hadday jidho cid ku fogan inay fidmo gobolkan ka abuurdho oo halka milyan ku nooshahay, kuwa soo barakacay, kuwa masaakiina, kuwa ciyaal ku korsanaya, ganacsigii baayaal, waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan hadduu alla idmo. Hadda cidda aan ka waantoobin dalku dowlad buu leeyahay nidaam iyo systemna waa leeyahay. Waxaanse rajaynayaa inaan yani bisaraaxa aan arrintaas waa wax adduuniya akhraba u daran. Qofkii fidnad ka shaqeeya oo dhiig ka shaqeeya inuu daato, hal kelmad qofkii ku darsada meel fidnad lagu hayo iska daa inuu ka taliye, hal kelmad qofkii ku darsada oo qof dhiiggiisa uu daato, culimmadu waa joogaan, waa qof kaas adduuniya akhraba ugu halaagsan, akhra waxba ma yaalin. Qof dhiiggii qofka ka tali in qof dhiiggii la daadiyo, maanta dhibti shalay inuu ku dhacday waad garanaysaan, intii shacab dhibtu gaadho waad garanaysaan, wixii dhacay waad garanaysaan. Looma baahna in halaag laga taliyo, ummaddu waxay u baahan tahay in wanaag loogu taliyo. Intaasi aan kaga imaano guddoomiyaha gobolka Bari, guddi ayaa loo xilsaaray si ay wax ugu qabtaan dagaal beelo walaal ah ku dhex maray duleedka waa deegaanka hoostaga gobolka Nugaal.
قدي يا وحى مجاعبي ما دحبيني كله جن كجدلان أحمد علمي عثمان كراش وحى لو مجاعبي سي وحى ليان دبعت ذا ودلك كرو دجال كبرد كاسي وحى ناح وربع أنت لا هرلي وزير كا وزارة عفمات كدولة جبرد كاسي جدلان حلو صار دونا يا نتيم فرصة ما أكش قيم دونا هدي الهيد مه ويسقط شير دونا الدولة ده هي اسم ربع وحن رتشين إن أرنتن إن هي هلك أكو إكاد مركل أيقو مجلس يميسان كيسة سيد الدولة بنتلان أي أقعد أنت هاي إن أي سماي سو واحد كسته الله جب باتشينا يه علاط كله أهل كده على لو ما بعنا وعلاط عادحون وعلاط سكية وعلاط لو بهني هاي وحيد عنا نسيب ترى أي هيد وحيد هدا كده بيعنا أي مسؤولين أي تاي دولة يا شعبة إن أهل كأكو إكاتو أو واحد بدين وحرتشين إن إن أي هل كائن كاتو وحن آدوم هاد علنا يهون تعد كسته أو كقيب قاتي مركل لجر يا وانت هل كنت شوكته دت فر بدن بعشقين يا أما جرو هاد شوكين أما بوع أما هاد شوكين أما مقالو يكل به هاد شوكين أو كشقين يا النبت قلية يا سيدي فرادن إيوه وحي أيد لسيبه إرجي جارك أمريكان كا جيس كأفريكا تجلس فيها أي هل كي لجر قاضي أنا هاي حلقة سيمودو سجال بلاد حلقة هيا وحال بوريجي نلقو مجا على ديفيد فسيا أو سفير كا تركيا أفريقيا مراكن كا سدا أي خرطي وكاردة وركا إيران ترس أربعة ديال صوت عفي وركا دنيا ديك كمان وربعين ست حرونت هذا الحديك مدو جوار وانا جيت سك سمالة درس سينا وخيره يا كاميرا تقوينا يجوح يا صوصاري فصل الله جوح تاني وكل تدم بيه سدا ينود كريو